maanta hadda yaana abuu dii joogu digin gurigina jibuuta weergiisa aad aad digin ana digin baa dii jooga marka wad kiibsitay ana joogu digin ha maanta laga badan cadeeyteen dii wala kaalay in waxba xukuumadu aday leedahay marka soo lama oran karo guri aan sharci ahayn baa dibsitay mar hadii xukuumadu shaacaysay inaan sifii gurigaas ee sharci aan dhameystirnayn oo laba xayiray oo dii siduu dhameystirnayn dii 2017 kii la tudhay demoogina ka xukuumadu waa tashigeysa oo maxay intaas u dhixiyay maal marka la ascaanad maanta ay hawshan ka dhacday ee wad naga la wareegtiin hadaan la ascaanad ahayn maxay inta u dhigay waxay noognay imaan kooray miiriya ku jirtay inuu ku wareejiyo haddii sharciisi ma haysataa guriga xayiraynaa jabay taawiya aad ila digin baa cidiga baratay cadiinteeda ma iyo meesha dhugmatiga aad aragtay adigu waxa weeyaan jabay taawiya ku kala yimsatay marka muxuu yahay in maxamed jabay taawiya ku milkiy ee aad waad aragtay ee guriga loo sameeyay ma dawladdu ku siiseba anuu si sharci ah ayuu ahaa dhugmatigaasi way si sharci ah noqon taasi laakiin si maxaa xukuumadda maanta dawladdu waxay sheegtay inaan guriga wareejinina sharcigan adigu aa tii guriga waa leeyahay oo guriga sidii xaqiiqda laga keenay oo muxuu ku jiray muxuu ku jiray muxuu ku mulkiyeeyay yasiidi yaa ogtahay adigu yasiidi tii aduu adan ku weydiiyay ninkani meeshan iyadoo waliba aan dhisnay noo ayuu isagu dhistay yasiidi muxuu ku soo degay muuskay sideeba ku yimidday walaa waxyaabo wax jira halkaa markaynu dulucdeeda ku noqono war laascaanadu waad nagala wareegteen oo waday sadaaqalkaagii madaxtooyada intay ugu haysatay cidba ma arag bay anuu warqad beel iska qorayso ma arkay anana kala cid ugu timidayna ma aragay guri la xayiray laakiin aan isticmaalayso adigsiga iyo iga xayiray kaga xayiray dawladda kaga xayiray adigu ma isticmaalaysaa wada ka xayiray sheegaysa ma balahay deegu yimaado ma aragana wax sababtu waxay maxay dawladdu soo kama saari kartaa ma keenay tabaad hadii waranu sharci baan waa istaa cid iga saari kartaa ma jirtaan anana kala laakiin dawladdu haday waxa weeyaan arintan ay soo saartay waxa weeyaan hadii mudal ka saaraya hadii mudal dabaxinayo hawlo kale loo baahan yahay kuwa hadii meel yahay hadii waayay dawladdu ay la wareegto brief ku tiraahdo guriga inay jabuutaawi intay timaado arintan soo saarin hadii hawlo kale loo diyaar yahay hadii ku tiraahdo hadii hawlo kale loo diyaar yahay kuwa la asxaanad loo diyaar yahay dii waa baab kale miyaad ku dagaalamaysaa guriga timani baa waxa maalinta hantidaada maalkaaga oridaada diintaaba ku faraysay